agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco Dr. Cabdi Suudi Ibrahim oo la hadlayay Sahan TV waxa uu ugu horeyn fariin wacyigelin u diray dadka reer Burco waxaana uu ka waramay waayaha ku gadaaman cisbitaalka weyn ee Burco horti waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Togdheer meel kasta oo joogan inay gacmahooda qabsadaan oo maanta xanuunkan ma aha mid inagu kaliya ku kooban adeeyada dhan buu hayaa laakiin waxaanu inagu xanuunka ugu adkaanayna wax weeye waa inuu gacmaha isqabsanno waayo awooddeenna waynu ognahay maanta maaha in maamul lagu celaadiyo in cid lagu eego maaha qof walbana gurigiisa ugu imanaya maaha cid xanuun meel ku koobnaanaya laakiin annagu meeshan aanu gacanta ku haynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco waa cisbitaalkii dadweynu wada lahaayeen waa cisbitaalkii qof walba gobolka ka mid aha ama gobollada Soomaaliland bariga ama meelo kale oo ka mid ah Soomaaliland bay dadku uga soo adeeg doonanayeen runtii dad badan baan u soo adeeg doontaa iminka waa in la iskaashadaa wixii horumara iyo wixii qof walba uu tari karayo ee bulshadiisa ku soo caawinayo maaha mid annaga nagu soo caawinay maamulahan laakiin bulshada dadka u jilicsanaaba halkan lagu adeegaa 24 saacadoodna shaqa ka socota shaqa culus baa ka socota marka waxaan rajaynaynaa in bulshada reer Togdheer meel kasta ay wada joogaan ay gacmaha isqabsadaan sida annagana wixii haddii la yidhaahdo intan xaaladan ku sugannahay ay wax nagala qaban karayaan iyaguna waxay ku caawin karayaan geesta kale Dr. Cabdi Suudi Ibrahim waxa uu ka jawaabay arinta keenaysa in adeega cisbitaalka qaybo ka mid ah laga dhigo lacag waxaana uu yiri waxyaa la baahiyo fara badan waayo dadka cisbitaalkan waa adeegaya waxa weeye waa dadkii bulshada u jilicsanaa maaha dad iska bixin karaya kharashaadkan dadka ka qaadna iyadoo uu kharashaadkan ka qaadna marka horeba cisbitaalada dowladda loo qoodayay inay ka fudud yihiin qofka jilicsana lama celiyo qofka jilicsan ee halkan yimaada qaybta caruurta bilaa nafaqada qaarka ciyaalka umulaha laga keeno miyadoo dhan waxaasoo dhan firi baa lagu shaqeeyaa qaybta kelyaha waxaasoo dhan kharashkooda waxaa bixiya dowladda bixisa runtii dowladdu ma wada bixin karta laakiin adeega oo cisbitaalkan u qabanayo taasaa waxa la soo rogay in dadkana wax laga qaado haddana iyadoo sidaa tahay bulshadeenni waa bulsho aad u jilicsan maaha bulsho kari karaysa kharashaadkani muddooyinkii iyo abaaraha dalka ka dhaceen culays badan baa saarnaa maxamed mataan gabalaax sahan tv burco